waxaan rabaa inaan ka hormaro su-aalihii ahaa xildhibaan qodowa wasiirkii hore arrimaha gudaha oo ahaa afar su-aalood oo su-aasha koowaad aheed ee ciidanka gorgo ee la geeyey meesha la yidhaahdo maxay ahayd iyo sheega luusama reer galmudug. Ciidanka gorgor waa ciidan ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waa qayb ka mid a ciidamada danab loo soo tababaray sida gaarka ah, waxayna ka mid yihiin waajibkana ay aad iyo aada kugu mahadcelina. Laakiin waxaan rabaa inaan adoo iga raalliya inaan kuu sheego su-aashaada, su-aasha muxuu ahaa ii sheeg saddexaad iyo su-aasha koowaad ayaa iska hor imaanaya, saasaa nagu soo celiyey. Mar waxaad na weydiisay su-aalah deegaanada galmudug maxaa looga sameynayaa howlgallo, marna waxaad na weydiisay maxaa ciidanka loo geeyey. Haddii aan ciidan la geyn, marka yaa howlgal kaga samaynaya? sababta aan ugu soo celiyey xildhibaankayga qaaliga ah horta waa sababtaas. Marka sida aad la socotaan deegaanada galmudug waxaa ka socday aruurin in ciidamo badan ugu tababaray sidaad la socotaan dugsigii Harqaboobe, waxaa ka socday sidaada ayada Xanan Buuro in sidoo kale ciidan lagu tababarayay, waxaa sidaas oo kale ciidankii lagu tababarayay Beledweyne ee ka mid ahaa qaybta 72aad, ayagana loo wareejiyey qaybta 12aad oo lagu daray ciidanka ku jira Harqaboobe. Ciidanka gorgor ee la geeyana kuwaasay horta waajibka la wadaagaa. Taas waa taas. Marka waxaan isleeyahay wax muxuu ahaa ii sheegay hadda gaara ama ishuu gaara inay taa uma malaynayo. Waxa ay fulinayaana waa waajib iyo tilmaamaha muxuu ahaa ii sheegay madaxda qaranka ood adigu ka mid tihiin. Wax ka gaar oo ayagu ay fuli karaan inay jirtaa uma malaynayo taas. Arrinta labaad ee heeday ee howlgalada ka socda shabeellaha hoose, ciidanka halkaa la geeyey ma aysan saamayn annagaa muxuu ahaa ii sheegay hogaaminaynay, haddana annaga yaa joogna. Marka ciidamadu sida aad la socotaan howlgalladooda waxay ku salaysan yihiin marxaladda markaa jirta iyo xaaladda markaas taagan. Gobolka shabeellaha hoose, labada shabeellaba iyo jubbooyinka qaybo ka mid aba, sida aad la socotaan waa dhul carro madow ah, waxaa lagu jiraa xilli roobaadkii. Howlgalladeennii socda waxaa hakad geliyey cimilada lagu jiro, xilli roobaadkii ayaa lagu jiraa, taas ayaa hakad gelisay. Ayadana muxuu ahaa ii sheegay sidoo kale gaabisna ma gelin ee meelo kale oo dalka ka mid ah ayay howlgallo ka socdaan. Ayadana waa u diyaar garoobaynaa cimiladu markay noo saamaxdana, howlgalkaas meeshiisii ugu sii socdaya ilaah idinkiisa iyadoo sidii iyo si ka wanaagsan ah. Arrinta ah muxuu ahaa ii sheegay su-aasha saddexaad oo aheeday deegaanada galmudug maxaa shabaab looga xuray laayay ama maxaa muxuu ahaa ii sheegay howlgallo looga geli laayay? Xildhibaankayga qaaliga ah diyaar garow weeriyaan ku jirnaa, markhaatina waxaa ka ah waxaan hadda ka wado. Waxaana rajaynaa ilaahay idinkiis mar dhow marka howlahaas oo dhan ay noo dhammaadaan inay muxuu ahaa ii sheegay ayadoona ay dhici doonto. Waxaa ugu dambaysay arrin aheeday xoogaga, waxaan isleeha taas wasiirkaa ka jawaabay, wax hadda gaar oo aniga ay quseey ma ahan. Waxaa ku xigay xildhibaan Saabir oo ahaa istaafiyada su-aasha koowaad. Arrinta istaafiyada waxaa dhowr mar lagu soo celceliyey amarka yaa bixiyey. Amarka horta waxaa bixisay xaaladda dhacday ayaa amarka bixisay. Xildhibaanadayda qaaliga ah waxaan ka fikirayno waa amniga dalka, waxaan ka fikirayno waa amniga madaxda qaranka ee adunku aad tihiin sharci dejinta ugu sarraysay. Waxaan dhahay ilaalayaashiini waxaan bannaanka u taagannahana waa adinka. Askariga jidka taagan ee laamiga roga habeen iyo maalin waxa ugu taagan yahay waa adinka. Qalad marka shaqo lagu jiro boqolkiiba boqol wax walba saxay noqonaya lama dhihi karo, way imaan karaan daliil, way imaan kartaa qaladaad, laakiin waxaa muhiima sida lagu sixi lahaa in la fiiriyo. Arrinta ayada ah waxaad la socotaan iridka Kashmiir SYL area SYL waa dhacdadii shanaad ama lixaad oo ka dhacaysa. Laba dhacdo dhacdooyinkaas ka midugu waxay ku dhaceen sida hadda dhacdada ugu dambaysa ay ku dhacday, dad isu soo ekaysiiyey ciidamada amniga oo lugaynaya oo aakhirkii ay sababtay inay hoteelladii ay gudaha u galaan. Sidaas daraaddeed waxaa timiday waa la kala gara waayey. Su-aal kale soo socotay noqon doontaa oo aheeday sababta ay meeshaas u yimideen maxay tahay? Sababta ay meeshaas u yimideen waxay aheeday ciidamadii istaafiyada ahaa marka ay soo dhaafaan jagbointiyadii madaxtooyada waxay imaanayaan iridka, dhammaan halkaasaa lagu dejinaa, isma garanayaan, colol kala duwan ay ka tirsan yihiin, qofka soo dhex galana lama garan karo. Askarigii ilaalada ahaa ee ama jooga tiyaatarka ama jooga ceelgaab ama jooga sayidkana ma jooji kariyo askariga lugaynaya, sababtoo ah 300 askari 400 askariya gadaashiisa fadhiisa. Marka ma istaafiyadii la socda madaxda qaranka, ma shabaaba oo ma midkii cadowga ahaa ee ummadda inuu dhibaateeyo doonaya, taas ayaa horta muxuu ahaa ii sheegay keentay
iyo baaristii dhacdada oo weli socota in la yiraahdo checkpoint-yada ugu horeeya meelaha madaxtooyada laga soo gelaayo ha lagu hakiyo istaafyada ilaa amar dambe taas ayaa muxuu ahaa ii sheegay amarka horta sidaas uu ku baxay sidaas uu noo ahaa waxa uu amarka ayada laba inaan u kala qaado xildhibaanada sharafta leh iyo madaxda muxuu ahaa ii sheegay kale guud ahaan iyo ummadda kale oo soomaaliyeed oo socotaba qofuna waa qof gudbaaya oo waddada isticmaalaya oo toos u gudbaaya oo inya ka soo gala tiyaatarka sayidka ka baxaya ama inya ka soo gala tiyaatarka ka gudbaaya ceelgaab qofkaas mas-uuliyaddu doonyaha haayo istaafkiisu ma laga dejinayo gaarigan uu la gudbaa amarkaasna waa ka bixinna cidda istaafka laga reebaayo waxa waayo qofka iyo kala soo gala tiyaatarka marka uu yimaado area sy ama checkpoint-yadii madaxtooyada uu iyo ka soo gudbo doonaya dhexdan inuu istaafka ku dejiyo oo gudaha soo gelayo ama xarunta baarlamaanka ha soo aadiyo ama xafiisyada kale muxuu ay sheegee dowladda ha aadiyo arrinta kale oo ayadana sidaasoo kale ayadana aan amarka ka bixinay rajaynayana ayaduna inay fusho daliilo way ka imaan karaan waana saxaynaa waa dadka madaxda ah ama xildhibaan ha noqdo ama mas-uuliyad kale ha ahaayo oo gudaha xayndaabka degan ayagana sidaasoo kale istaafyada hore inay la soo gudbaan maadaama guryahooda gudaha ku yaaliin taas marka waxaan isleeyahay taasaan ayadana ugu gudbayaa arrinta eritrea ciidan loo qaaday anugu kulli ma garanayo dee wasiirkuna meel kale waada ciidan ka keenayo ma aysan jirin eritrea ciidan loo qaaday xoogga dalka soomaaliyeed anaanu kulli ma ogi taas waxaan isleeyahay xildhibaano kale oo waxaa jiray ku soo celiyey mudana guddoomiye su-aasha aheeday istaafyada istaafyada jawaabta aan u haynana taas waay waxaan isleeyahay marka dhammaanteen inay sidaas nooga dhammaataan aan rajaynay arrinta istaafyada xildhibaane waxaan rabaa waa mahadsantahay waa mahadsantahay daahir aad u mahadsantahay xaaladda marka aan ku leeyahay amar marka la bixinayo sideedaba wuxuu ku yimaadaa markaas marxalad taagan oo sababta amar in la bixiyo inay jirto taasaa keenta amarku inuu baxo anaa bixiya ha xildhibaan mahad salaad wuxuuna weydiiyey su-aal aheeday muxuu ahaa ii sheege istaafyada ayada taas waxaan isleeyahay meeshaas istaafyaday nooga baxday wuxuu kalena weydiiyey su-aal aheeday gedo gobolka gedo ciidamo itoobiyaan hoo soo galay waxaan u malaynayaa horta waagii dagaaladii meelahan ka socdeenoo waxaan sheeko ku maqlanin itoobiyaan ha loo yimid qoladii dagaalada waday marka waxaa la yidhi dadka shacabkii iyo kuwa kale waa isku darteen kuwa dagaalamaya marka wuxuu yidhi laba soomaali ma kara gala karo waxaan rabaa horta golaha shacabka dalkan waxaa ku sugan ciidamo amisom itoobiyana qaybay ka tahay marka askariga itoobiyaanka ee gedo socda waxaan u malaynaya igu sharciyad ay ku yimideen waxay ku yimideen sharciyad baarlamaanku ansixiyay ku yimideen waxaan rabaa waa usoo socda xildhibaankayga laakiin waxaad xisaabta ku darsataa mar haddou joogo itoobiyaankii kale anigu laba tuuta kale garama karo isla itoobiyaanna islaa marka runtii waxaan isku daynay ama sidaw aan ula soconnaa dhammaan gaboodfallada ku dhacaya ummadda soomaaliyeed oo ay geysanayaan ciidamada nabad ilaalinta ku jooga oo gobollo kala duwan ka geysanaya keligood ma ahan waxaad la socotaan gobolka gedo iyo xuduudda kenya arrimaha in badanba ka socday oo xitaa saameeyey ganacsigii waddanka qaybo ka mid a saameeyeed la socotaan meeshaas kaligeena ma aha waxaan isleeyahay marka gaboodfalladaas dhacaya waa mid guud ahaan qaranka oo xildhibaanadu ay yihiin hay-addii ugu sarraysay u taallo qusaysana waxaan isleeyahay marka inaan si hoose in loo fiiriyo si hoose in loo fiiriyay u baahan tahan isleeyahay waxaan rabaa inaan u gudbo arrintii ceel saliini xildhibaankayga qaaliga ah uu weydiiyey waa sax ceel saliini xildhibaankaygu wuxuu yidhi saraakiishii joogtay ma waxay mudnaayeen in la abaal mariyo mase waxay mudnaayeen in xabsiga la geeyo waxaan rabaa horta qof walba oo dalkan mas-uuliyadu ka saaran tahay taytalkay joogta ha ka joogto waxay haq u leedahay in lala xisaabtamo sida adiguba noola xisaabtamaysano hadda halkaa noogu yeerteen saaka idiin soo istaago amarkiina la-aantiisna anaka anaga bixi karin waxaan rabaa marka ceel saliini ciidanka markuu meel joogo wuxuu ku xisaabtamaa awooddiisa iyo waxa meesha yaalay ciidanka aad meesha geysay hubka aad meesha geysay iyo waqtiga aad ugu talagashay nidaamka difaacooda iyo waqtiga aad ugu talagashay inay isdifaacaan haddii marka qorshihii la dejiyey oo difaaca laga dejiyey si aan waafaqsanayn ay wax u dhacaan waxaa qasaba in la helo cidda dhaliisha iskale iyo sababihii keena sidaas darteed xildhibaankayga qaaliga ah meeshaas waxaan geynay ciidan ku filan oo aan isleenahay runtii aan difaaciisa ugu talagalnay waxaan geynay hub ku filan oon isleenahay muxuu ahaa ii sheege waqtigii loogu talagalay ay isku gaarsiin karaan ciidamada intooda kale meeshaas marka waxaa ka yimida dhaliil taas ayaana waxay keentay
إن سراكيشي ماشى مسؤول كأي هذي لا لا حساب تمو حبس كان لقي حتى يدب يشان ومحوه هاي شاك أي ذا مها لوسو جديا يشان شرعه وحبوك قبنا حدي أي يلو أيان وحي حق ليهين إني حريتو دي هلان شقدو دينا أي دبوك صون نقضان وإن هذا عيسى إلهي دنكيس منا فيلا أيو سبب عن مانتي مسؤولية النصارى عنو تكرفلنو وعدالة رايو قد عدو إني يجيري كرتونا ومالينا مركا أيضا سيدا سيمحو أي شاك أي هذي وعاسدوك أيضا كجرة هيلوين وعربة هيلوين أنا أدي عدو حلو أنا ذي غالي قارته وعاني هذا جعلال هاي قدومي يقرا على النقيا الله يوقف سنة وا وا واقف تمين وعن جعلالها أرتاح وعن جعلالها برا ذي حلو أنا ذي شرفت لها غالي قها قدومي عشان نايفديان أي نوعين قدية ذي كله دون نايفديان هذا الكل هو الله هذا الكمية ذي كله سنقول جرنا ذي وفي عناله وحي برا كل شط لقى أركيني سنقول جرنا ذي وفي عناله anu tan ii ciidanka xoogaan ahay xeerada hiil weyne weerar iyo ka dhaca lagu qabsada ma jirin laakiin waxa jira xeerada hiil weyne meel ka baxsan oo xaafada ahedo askar ay deganeeday in nimanka cadawga ah ay soo weerareen xaafada ay ahedo xeer ma aysan ahayn xeer meesha ay soo weeraraan oo deegaankaas waxa ku sugnaa dad shacab ah iyo nin sargaal ah meesha deganaa iyo laba askar iyo la socda xerada ciidankana ma aysan ahayn meeshaas waxa ku dhintan afar qof oo shacab ah iyo ninkii sargaalka ahaa laba askari oo ciidanka xogta dalka Soomaaliyeedna way ku dhaawacantay ayagana way joogaan xildhibaanadana waa nabad hadda inta ka soo kaysay haday yiraahin war ma hubanta waa wada waa geyna waa gudoomiye laba iyo saddex afar waa lagu dari karaa waa soo toosina meesha uga dhacayna marka taasna waxaan is leeyahay ayadana muxuu ahaa ii sheegay sidaas ay ahayd hiil weyn xildhibaankayga qaaliga ah waxa ii haray حلبان محمود محمود شيخ كون شاقني هو في عن طابه هو هذه في عن حلبان كي قال لي قوارنتيس أنا كسر قال كاه هذا هو كهذا اللي أرتوا وعاشان له ما هن أرتوا كابتن أنا ونيك أصدقوا كابتن درجة صح كابتن هدوية يسكنين ما هينه لكن هذا ونيك أنا وعاقنا ويجي وده نبلغ سوى بدل وعاشان له أجراء عمر رسمه سرجال كه وصح هلا في عنا وقبطي مسؤوليته هاي حلو هاي حلو كنا وامرته شلي ميلو جوجي والله قصو قاد ميل كلا لقي والله قاد ما أنت نعينك حلو حتى لك سومالي دو كتير سين وعنادي هذا كفر حسن أرنتي حلبان هذا أنت فردية كلا برا برا إني عيد يهين عيد كحوق ذلك الصوماليات وحول لي هبوق لا هبوق دي شبليك سرجال ولا أسجل واحد ولا دق ما ينهل كان يقعده سرية هي كسرية بوق أنا يقعده وعرب أمريكا أرنتا وحصو حساب اللي يري خساستي أو هول كلا دكوا قالي حلبان كي قالي قه هذان مسؤولين تدلكه oo waliba hay'adaan ay tahay hay'adii sharci dejinta waxa laga hadlay aan riyalatiga dhabta laga sheegin oo run laga sheegin wax walba way qadimayaan hadii aan la isla xisaabtamin oo adigu aadan la xisaabtamina oo anaga inaad nala xisaabtanta waxay ka imaan kartaa mas'uuliyadda noola dhiibay oo aad noo dhiibateen inaan anaguna aan kula xisaabtan cid iska lehayn laakiin hadii aad nagu qabsataan inaan kula xisaabtan oo dadan hebel si loo xiray askari hebel soo meel hebel u tagay hadda waxa imaanaysa maxaad ugu la xisaabtamaysaa waxa uu dhawaad ugu la xisaabtamaysaa waxa imaanaysa aniguna inaan u helin runtii muxuu ahaa ii sheegay jawaabaha saxda inaan u helinay ugu dhacaysa sargaalka markaas asiga ah mas'uuliyadda uu hayay waa laga soo qaad haddana waa reestaysan yahay sababta uu reestaysan yahayna wuxuu leeyahay canaan wuxuu leeyahay ganaax wuxuu leeyahay reesta wuxuu leeyahay xabsi waxayna ku cadaha buugan halkaan yaal nidaamkaas aan u mahno xildhibaankayga qaaliga waa jeclaalaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ognahay siyaasad oo iska qaab daran ama si kale ah inay iska jirto waa laga yaabaa iga raali noqda laakiin inaysan saameyn aadan u jeclaalaha haddii aan sameyno inaan annaga ku xidgudubno qofna sida maantaba aad noogu yeertay noogu yeera qodobada cad aan kula xidgudubno noo soo bandhiga sharciguna wax naga qabto waana ku qanacsanna arrinta ahayd hadda lacaadaha xildhibaankayga qaaliga horta waa horta aad nasiib darro waa inaad marna aad muxuu ahaa ii sheegay sargaalka u doodo iga raali noqo xildhibaankayga yaa waana nasiib darro marna inaad sargaalka u doodo marna aad haddana ku soo celiso tiraado dalacadu waxay ku baxan qabyaalad xildhibaan adaa qabyaaladda ka sheekeynaya maxaa dalacadu inay ku baxan diiday
وعربا مركا حلبان كي قالي قدومي أرنتا كنتي أرنتا كنتي أرنتا كنتي مركا حلبان واقع جوابها وعن جعلالها بلحظة إذا تاي كناها حتى أدوى يقولوا فكرتا أنا أظن يقول أنا أغني نهد وعن لكن أدو جعلالها حلبان كي قالي عيدان كحوق الدلقة صوماليا بروسيجر كإيو بروسيس كأولية هاي أرنتان دل عادها أنيك أنت أنك أوجه وحنو مرنا سيستم سد حر ماذا يقول تماذا كو قف كيلو ألياد كيمي أو كلية كيمي لابو إن مركا أو يهي قف ميري تكو دل عايا أو مدنان لغو دل عصينا أيو سد ح إنه يهي قف باهي كجر تعيدا كحوق دل كصومالي ترتيز لغو قاطنا أنت أصل سببات أيه يقول تماذا وحي كديري أنا ووحنا قدول إمانا يعني واحد ميري تدي جليسة وحن محو أي شيء أنا قدول إمانا يوكله أنا قلت أسمع هاي مركا حلبان كي قال لك أنت الله عادهنا أنا جا أنت عنك وجهي وعند هذا حفيز كطليها عيد كحوك ذلك سوماليات وحيا لطمان وحلا لا يوحي دل عاد له سو جدينا يب يصير أيك إمانا يعني فيل كمركا لا تقول حيا لا فيل ليرادو قال كدل عاده وحنا دعو الصلاها هذه أجران قديا كشغلين يصبحان أين ويديان فيلش دل عاده يا سيدا يكوي مادين يا بروسيجر كذا يا وحى يهين هذا يدل مالجارة لقى كأن يهين يا هدي يهين بهالك لكن أرنت أبوس وقعت حلبان كي كحنا قيسه وح عجيب يقول نقطة إن سرجال كنا قال هذا شو درجة أنا أتكلم هذا شو أنا كنا أنطاليا وهو يقول أمين ويسه تاس سكلا إلى نقطة أدي هذا ما هسنتي ماشى صار رواي ناس سيدا إلى تهاي ما بعدين أنطاليا ها هي وزير كي وزير كحجان كلا سافر يسي adiba qabkani waxu dhahayaan laakin point of order ka waa maadsantahay waxaan u qaatay arinta xaaladda abuurtay baan amarkan u bixinay mudana gudoomiye waa ogolnaa amarka in lagu dhaqmo laakin ka xil dibaana ahaan gudoomkiina isku xayndaaban deganahay ma aha shaqo habeen hore staff ka wuxuu ku bariyay banaanka horeyna waxa loo dilay wiil gurigeyga ku jooga ciidanka xoog dalka ayaa soo qiraha lagu dilay bari kamaal xaalad abuurka iyo xilliga kala guurka haday wax dhacaan qadiija maxamed diiri raadiyaha laga wada naadiyo ma qaadi karo waxaan jeclaan lahaa ama dhaqaale ahaan nooga gooya ama idinka soo gatana dhaha station ma sameeya aan ku wada socono taliska iyo wasaaradana culayskan ka qaadno sarkaalkaas 21 goobood ayuu ka xoreeyay ayuu 21 dagaal ayuu la galay shabaab markii shaqada laga qaaday waxa laga wareegay staffkii waxa laga wareejiyay gaarigii miyaan la dayicin masuulka caynkaas ah su'aasha jawaabteeda la aadimaayo waxa lagu wareegaysanaya xilku waa meerto waa iska waa waxaas uu jawaab ma aha anigana sharaftada meel baa laga dhacay shakhsiga aan u doodaya waa shakhs Soomaaliyeed kuwa la midkaana waan u doodayaa waxaan rabaa in halkan jawaab waafiya oo laga dhiibo raaligelin xubin baarlamaan oo u doodaya ciidankii iyo saraakiisha Soomaaliyeed baan ahay mana aha in laygu calaamadiyo qabyaalad maadaama loo gartay ninku inuu ka soo jeedo gobolkan waan ka imi taas waa su'aal u taala gobolka oo dhan bay u taala waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo bal ha cadeeyo gudoomiyaha wasiirka iyo taliyihiisa ninka laga reebay isagoo 22 dagaal galay ciidankii laga reebay ee gaariga laga reebay ee maanta xabsi la geeyay sidaha loogu soo dhawaado su'aasha jawaabteeda kalaan gobol kala xiran jibada dhex jibada hoose jibada dhex iyo jibada maxaa mataqaana ciidanka la isugu dhaafay waa in ciidankaas la isku dhaafay waa in su'aal aya taasa aad aan u dhun dulola waxa kala u dhun dulola ciidamada la qaadayo oo la soo tayeynaayo in ay iigan isku dhaaf ahaadaan maxaan oo diiday aadan u dhalinsanaa ciidamada dibadda loo qaadaayo meesha lagu tababaraayo saraakiin isku dhaaf ah waa laga la'yahay oo midaysan oo Soomaaliyeed miyay dhammaan dibadda hal daqiiqo la iigu dar hal daqiiqo waxaa kaloon rabaa ma dhamaatada oo ma taqaanaa meeshaanay tahay ciidanka nooga baaba'ayana dhoobay markii la xoreeyo kale ciidan noo dega oo rigli ah in asagana loo sameeyo xara oo bar ah oo ciidanka ay ma taqaanaa iska kaashanayaan oo
gurmad ay ka heli karaan in laga sameeyo taasina maxaa noo diiday inayna la yaabin dastuurkeena ku meelaha ku dhaqmayna qodobkiisa 69aad ayaa faraaya xildhibaanadu in dhammaan ra'iisul wasaaraha ugu horeeyo iyo wasiiradiisa iyo hay'adaha kala duwan ee dalku inay u yeeraan su'aalana weydiin la xisaabtamaan marka waxa uu arkina waa waajib xildhibaanadu ay leeyihiin waa toosin waa saxiix marka aad iyo aad u mahadsantiin inta marka ka gudbo su'aalaha inta badan aan qabay waa la yiri laakiin waa awaamirtii ku saabsanayd xaaladdaas iyo xaalado kale waxaan rabaa inaan weydiiyo mudane wasiir adiga iyo maxaa ku raadada talayahaaba waa laga hadlay arrimahan gede ka dhacayay oo naf iyo maalba ay ku baxeen oo ciidamada ajaanibta Ethiopia iyo Kenya intaba ay geysanayeen dowrkiina muxuu yahay maxaase kala socotaa inaad cadaysaan waa u baahanahay tan labaad waxa weeyaan guutada shanaad ee gobolka Hiiraan 10 sano waxaan ogaal u ahay ciidankan naftiga ka mid ahay in markii laga tago tiro yar oo aan 10 gaasisaneyn isla qofnad ka dalacay 10 sano arrimaha iyaga ahna waa arrimo aad iyo aad niyadjab ugu ah ciidamada qaliilo badan iyo wax badan ay tabanayaan waxaa kaloo jira ciidamadaas gaadiidka iyo saarada isticmaalaana aad ugu yartaa markastaan tagnaa xogtooda waan hayna waxaa kaloo jira mudane ciidamo kale oo jabhada ah oo gobolkaasi aad ugu howlgalo oo macluumaadka dhameystiran aad wada haysaan qaarkood magaalada Baladweyne ilaa Ceel Bardi iyo Xudun ay ka howlgalaan ciidamada iyaga ah 2014 ilaa maanta ay joogno ay halka ka shaqeeyaan goobjoog iyo xogaalad u ahaydeen liistadooda haysteen kormeer u dirteen yacni in ay ciidamada qaran ka mid noqdaan xuquuqaad ay helaan maxaa hortaagan arrinka idana waa su'aal gudoomiye adiga oo raalli ah hal daqiiqo aad siisan jeclaan lahaad ugu darto mudane wasiir waxaan la soconnaa ciidamadu marka ay tababarada ka yimaadaan oo kulidaha ka yimaadaan sidaan xogta ku haynay ama aan adu diyaariseen sharcigana uu ahaa waa inay soo maraan kuliyad kale ama maxaan ku raadaa meeshaan dac maxaan ku raadaa nacnaca ay soo maraan hadduu jaamici ahayna maxaan ku raadaa laba xidda lagu qaato hadduu kuliyadda soo dhamaystan uu xidda qaato prosesska asiga ah waxaan tuhmaynaa wax badan ay ka qaldeen si saxan aan u marin ayada iyagana waxaan rabnaa insha allahu tacaala in yacni qaabka dadka tababarada ka yimaado hadduu sarkaal hore ahaa ama maxaan ku raadaa layli sarkaal qof lagu qaatay oo kuliyad ka soo baxay prosesska ay dallacsiinta iyo darajooyinka ay ku qaataan inaad wax noogu faahfaahiso aad u mahadsanta xildhibaano badan baa marar badan waxay ka cuda daarteen wasiirada iyo marka halka la keeno wixii aan isla ognahay run inay nooga sheegaan waayo waxaa fiican xaalad kasta waynu iskala warqabnaaye inaad si saxa noogu jawaabtaan taasaana qancinaysa oo runta ah laakiin wax kale oo la agmaro af soomaaliya qari camale anigu su'aashayda waxa weeye waxaan weydiinayaa taliyaha ciidanka horta ciidanka soomaaliyeed waan bogaadinayaa duruufta uu ku jirana waa u cudodaarayaa waan ognahay inay wax tiro badan oo hawla oo dhimasha oo banaan jooga hayaanin waan uga mahad celinaynaa waana waajib guud taa haddii laga soo tago taliye waxaan rabnaa anigu waxaan ku raacsanahay wixii gudaha ahaa oo checkpointiyo iyo kida ahaa xildhibaanadii hore uga jawaabay laakiin waxaan rabaa xaaladda bannaanka cadowgu meelaha uu ku sugan yahay sannadkii ugu dambeeyey waxaa qabateen xoogga cadowgu intuu leeg yahay xogta laga hayo wixii aad ku xoreyseen wixii idiin qorshaysan oo marka aan siyaasaddiina tabihiina hoose ahayn laakiin sawir guud anaga siinaysaan khalfoofka dalka waayo waa marka keliya oo aadna hortimaadeen xaaladda guudna in badan war kaba hayno marka xaalad guud oo cadowga ku salaysan war naga siiya taas waa iga su'aal midda kale waxa weeye taliya waxaa tiri su'aal baa la weydiiyey waxaa laba ciidan oo Ethiopiaana baa meesha jooga oo magaranaysaayo qaacidda soo qaadato waxaa tiri anigu laba ciidan oo tuuta Ethiopiaana qaba ma kala garanayo haddayba jiraan
laba ciidan de labadu waxayna ka joogeen inta aan kala garanayno waayo waxayna kala garan karin aan ciidankeena ahayn de waa cul weeye marka intaas aan su'aalaha asalaamu calaykum marka fayladay fayaha ku jiraa kiriya ku xubaysay anaga ku muujinay oo soo intaaga laakaaga aqoon kiriya ciidamada qaranka Soomaaliya ilaa ku muujinay ku intaaga oo kaasaskaadi oo wadaadi iyo turmaha ay soo shaqeeyaan ku muujinay oo shaas taa isla waan ku xisaa oo aanu wasaaradda dagaalmaysay adaya aan su'aalaha ka hor muujinay waa su'aalaha tan ee ku ansaxay military agencies oo tan sirwaaya wajib ka samayay waxa la amray inuu soo wato tii sababta dadka Soomaaliya sababtu waxay ahayd ciidamadii ee ilaalada ah ee maamulka ayaa meel aan habooneyn u xiray marka su'aalaha ku weydiiyay ma ahayn blankaaga oo saabu dagaalmaysay sidoo cadawgaaga inaad halkan ka warbixiso marka taa aan waa maskaxdaada ku haysay marka ka jawaabaysay maan karin in halis nabad galiyo naftaydi in maxaan ku raahada halis la galiyay moomoqota marka taliska ciidanka in oo ay danayn hayaan ay ilaalin hayaan madaxtooyada iyo wasiirada dadkan kale aan dan laga lahayn bari waxa la sameeyay in qof istaago meel fog oo askarta meesha ilaalinaya iska mid ah qofkii loo aqoonsaday xildhibaan jid kale la soo mariyo laakiin aniga 40 daqiiqo ayaan taagnaa maalin dhaweyto arrintaas marka waxaan u arkayaa aniga xilkasnimo la'aan baan u arkayaa ka danqashir aan xildhibaanada aan u arkayaa maxaan ku raahaa noloshooda halis la geliyay baan u arkayaa hadday dhacday hadda waxa weeyaan caanada tayb dabadooda la qabay weey mar dambe inaysan dhacaynin manoo damaan qaadi karaan wasiirka xildhibaanka salaam oo looga reebaya daljirka dhaacsoon ama sayidka haddii ay wax ku dhacaan mas'uuliyadeeda ayaa qaadaya horta waxaan rabnaa su'aashaas oo faahfaahsan jawaabtaas oo faahfaahsan inay nasiyaan taliyaha iyo wasiirka su'aasheeda labaad waxa waaye taliyaha wuxuu yiri ciidamada waxaa lagu dejiyaa staafka albaabka madaxtooyada halkaas waa lagu soo dhexdhuumanayaa hooyo ciidamadan dhibaatada geystay SYL ma waxay la socdeen xildhibaanada xaggay soo maray ciidamadaas yaa keenay meesha ma xildhibaanay la socdeen mase ciidamada ayagoo lugeynaya meesha soo galeen taasna waxaan u baahanahay war cad in nagala siiyo mudane guddoomiye magaalada Muqdisho Koonfur iyo Waqooyi ay u kala xiran tahay qof qof u gudbaya ma jira qofkii ka imaada Waqooyiga Muqdisho daljirka daasoon uu ku eegayaa is dhageysano daljirka daasoon uu ku eegayaa qofkii Koonfur ka yimaadana wuxuu ku eegayaa meesha la yiraahdo Sayidka xildhibaanada dhibaatadaas waa saameysay hal wada awalba noo furneed wadadan Sayidka wadadina hadda lama mari karo aniga waxaa igu dhacday shalay galabtii waxaan u socday immigrationka ciidanka waxaa la iga reebay xaawataanku laba wiil ay la socotay waxaa la yiri ciidan kula gudbaya ma jiro war aniga waxaan u socdaa meesha la yiraahdo immigration waa la iga diiday halkaas la iga reebay horta arrinkaas waxaan u baahanahay si faahfaahsan taliyaha iyo wasiirkaba inay ugu bixiyaan ma waqti go'an bay qabaan laba sano saddex sano ama afar sano inay joogaan in kuwa kale loo kala bedelo oo siday mataqaanaayo ciidanka ku ogaan jirnay ciidan inay meel mataqaanaayo ku badnaanin sanooyin badan ku badnaanin ayaan ognahay oo ay ku jirto muxuu ahaa dhinaca amniga iyo dhinaca maaragtay oo farsamadaba taas waa dhinacaas dhinaca kale haddii isdhexgalka ama maaragtay ciidanka haddaan laga shaqeynin oo ilaa iminka afar sano aan maraynaa ciidankii mataqaana isku dhafka ahaa ayaan dhacin meelo badan waxaan ka ognahay shabeellaha hoose ciidan baa iska joogo ilaa 10 sano ama ka badan iyo ciidankaasi aan ahayn isku dhaf marka dhibaatada ka dhacday oo dhinaca Jowhar xaggiisa ah ilaahayna ma waxaystay oo arrimaha sababku u ahaa u badnaa arrintaas ahayn marka ciidanka waa in shaqo wanaagsan bay wadaan laakiin in ayagii
loo qorsheeyo oo laga dhigo dad maxadba meeshii ma taqaanay oo ay aad oo maasanta taliyahan ugu yiri aniga laba dareysi kala kala ma kala aqaan ciidamadaas wasaaradda gaashaandhiga ma la socdeen waxay ahaayeen annaga waxaan ogna ka deegaan ahaan in ciidamadaas ahayn ciidamo etoobiyaan aysan ahayn ciidamada amison waa su-aasha koowaad midda labaad ciidamada istaafyada taliyaha wuxuu sheegay in asaga amarka bixiyey in la joojiyo balse hadal kaloo uu raaciyey in dadka isu socodka loo gudbin karo laakiin xildhibaanada inta shir kula madaxtooyey dadka soo galaya laga reebayo haa xaaladda hadday xumaatay waa la iska reebi karaa amni ahaan laakiin meeshaa in lagu shiro maya waxay ahayd daruufta in lagu shiro xildhibaanada annaga si kalead meeshaa umaba soo aadnee shirka ayaa nala soo galay fadhiga meeshaa marka ciidankay istaafka ah see aniga ku aaminaya in siiti laga reebo boqol waddo hoosan ay furan tahay marka ma waxaa la go-aamiyey in meeshaas sulx lasu soo dhexgalo laisdilo haanta haruubka ayaa ka weynaa lyida adiga ninka aad ilaalinayso kusoo diray annaga ayaa ka weyn allaha caafiyo waxaan rabaa su-aasheed inaan hore u galo waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo taliyaha mudane taliya waxaa dhahday ciidamada ka tirsanaa qayb 37aad oo wareysa qayb 31aad ee magaalada beledweyne hadda halkan aad ka sheegtay waxaan la soconnaa iyagoo aan haysanin dress iyagoo aan kaba sidanin iyagoo aan hubaysnayn inaad wareysiseen oo aad geyseen qayb 31aad haddii ay ahaayeen ciidamo idii diiwaangashan oo aad la socotaan aan ognahay tababar in ugu jiro tababarkan u dhammaanin maxaa ugu dhammaystiri wayseen qalabkoodii oo dhan midda labaad ee aan raba waxay tahay oo hadda ay xildhibaano badan ay ka dhawaajiyeen mudan ugu doomiyey waxa waaye mudan mir wasiir waxaa jira ciidamo macawisley la dhaho oo ka dagaalama degaanada hiiraan iska xoreeya shabaabka magaalooyinka qaarkoodna nabad ka dhigeen waxaan idin weydiinay hadda ka hor inaad ciidamadaas garab istaagtaan oo aad siisaan si ay idii garab istaagaan idiilana xoreeyaan taasna waxba kama aadan qabnina maxaa idinkaga qorsho ah kow gabdhihii hiili weyne gabdhihii lagu furaano ardadii iskuullada laga qaatay aniga waxaan rabaa marka laba su-aalooda rabaa waa ujeeda degdegaa lagu socdaa waxaan rabaa xoogga dalka soomaaliyeed waxaa loogu talagalay inuu daafaco dalka soomaaliya xuduudada iyo meel kasta waxaan aada uga xumaha oon rabaa inaan su-aashaas weydiiyo maxaa ku qasbay in aan xildhibaanaha ahaadaan ama wasiirada ama wax kasta ahaadaane inay staaf noqdaan ciidanka milatariga soomaaliyeed waxaa loogu talagalay inuu gudaha iyo ciidanka ilaaliyaan shacabka booliiska loogu talagalay su-aashan waxaan weydiinayaa halkee ka timid nin milatariya oo difaaca dalka ku jiro oo maxay ahayd raba inuu dalka daafaco inuu noqdo nin daba socdo staaf staafyadan waxaan ognahay in nin kastaba ninkiisa inuu soo qaato staaf u yahay kow su-aashaas waa iga jawaabaysaa salaamayaa aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa xildhibaanada sharafta badan oo muxuu ahay sheege su-aalaha aad ku qaybaha badan na weydiinayay waa uga mahadcelinaa iyadana waxaan rabaa inaan aan ku laabto xildhibaankayga qaaliga ah xildhibaan maxamuud waxaan rabaa gudoomiye iyo xildhibaano xildhibaan maxamuud inaanan anigu marna aanan qalbigayguna isii karin igana suurta geli karin inaan qabyaalad ama hadal gaf aan ku tilmaamo haddii uu dhinacaas u qaatana raalli ahow xildhibaankayga qaaliga laakiin waxaan rabaa arrinta itaabata waxay tahay nin sargaala oo xoogga dalka soomaaliyeed ka tirsan oo mas-uuliyadu iga saaran tahay oo 194 kitaab jaamacan gacanta u saaray inaan cadaalad ku maamulaayo haddii iyo laygu aamini waayo muxuu u heestaysan yahay la ydhaho taas ayaa waxay iga keentay in aan laga yaabo inaan si kale u dareemo waxaa kaloon rabaa inaan hadal kale caddeeyo waa aada weyn waa usoo socdaa xildhibaankayga qaaliga xildhibaanada sharafta leh dhammaan waxay joogaan dalka waxay la socdaan xaaladda dalka sargaalku wuxuu ka mid yahay saraakiisha soomaaliyeed ee ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo mas-uuliyadaha kala duwan qabanaya waxaa jooga saraakiil qabata taliya qaybyo waxaa jooga kuwa qabta taliya alguuto waxaa jooga kuwa qabta taliya ururo iyo jagooyin kaloo kala duwan iyo hogaamo iyo waxyaabo caynkaas staaf iyo gaadiid ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo iyo u qorsheeyey iyo guryo saraakiisha xilalka ka degta oo ugu talagalay ee meel u taale la leeyahay sargaalka gaarigiisa waa kan xilka markuu ka tego staafkiisiina waa kan horta ma jirto waadna ogtihiin waxaana keento marxaladda dalka ka jirta
saraakiishaas ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed oo sargaalku kamid yahay wuxuuna haq u leeyahay markuu ka soo tagay ururka madaxda ka ahay unitka loo bedelay qof iyo labo istaafa inuu ka wato cid u diidana ma jirto iyo meel loogu diido saraakiisha meesha kala tirsan oo la mid yahay waxaan rabaa marka tan abnigiisana waa taas gaadiidka laga reebay gaadiidka ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed iyo sida uu ku soo galo iyo inta uu la egyahay aadad ula socotaa taas ayaa waxay keenaysaa sargaal kasta ee xilka laga bedelo imisa tal iyo ururaan bedelay imisa tal iyo guutaan la bedelay imisa tal iyo qaybaan la bedelay dhammaan sargaal kastoo la bedelo hadduu hal gaari la tago ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maxaa u haray xildhibaankayga qaaliga suurtagal maaha taasna waxay keentay gaadiidka mas-uuliyadda qofka marka laga wareejiyo qalabka dowlad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay wadato hub gaadiid iyo agabka kale loo dhiibay dhammaan inuu ku wareejiyo sargaalka meesha yimid marka gaariga aad tabayso xildhibaankayga qaaliga ah waxaa wata ninkii basashinkii uu asagu ka soo tegay lagu wareejiya ku shaqaynaya ayaduna taas wa abnigana wuxuu la wadaagayaa saraakiishiisa mana looga darno mana looga roono xildhibaankayga qaaliga ah waxaan mar kale kaa codsanaa maadaama aan anagu annaha maanta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hay-addii sharci dejintana aad tihiin mas-uuliyadda aad noo dhiibateen inaad nagu aamintaan uguna koontarooshaan ugula xisaabtantaan mar kale waxaan ku leeyahay raalli ah wada hadalkayga qalbi fahanta xildhibaankayga qaaliga ah taasaan uga gudba arrinta guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 72-aad ay ka tirsan tahay wuxuu xildhibaankaygu ka dhawaajiyey waa ka warhaynaa muxuu ahaa ii sheega qalabkoodii iyo waxoodii way dayacan yihiin guutada shanaad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida aan u maamulno ayaan u maamulnaa agabkooda iyo guud ahaan qalabka ciidanka ee ay gacanta ku hayaana sida looga xisaabiyo kuwa kale ayaa ayagana looga xisaabiyaa daliilo iyo habacsanaan iyo duduleelo way imaan karaan waxyaabaha inaan saxna aan doonayna ama aan saxna bay ka mid tahay waa maadsantahay waxaan aad u jeclaalahaa marka xildhibaankaygu waaba fiican yahay hadduu dhinacaas u dhigiyeen xildhibaanadayda sharafta badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed miisaaniyad badan oo gaadiid iyo qalab loogu soo gado inay u ansixiyaan aad u jeclaalahay guddoomiye waana kaa codsana gaadiid badan hub badan aan heli lahayn markaasna laakiin waa xaalad guud oo jirta kaligood ma ahan guud ahaan markaad fiiriso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xildhibaankayga qaaliga ee gobollada jira runtii gaadiidkoodu sidaas u dayacan yahay dhammaan gobol kasta tag guuto kasta u tag urur kasta tag gaadiidka ay haystaan waa gaadiid kooban oo aan ku filnayn oo runtii muxuu ahaa ii sheegay u baahan meel walba in muxuu ahaa ii sheegay wax laga qabto waana rajaynaa insha allahu tacaala wixii dalka soo galay xoogga dalka Soomaaliya soo galana qaybta ay ku leeyihiin ayaan uga qorshay doonaa wayna gaari haddii ilaahay ogolaado arrinta muxuu ahaa ii sheegay nimanka macawisleyda oo meelaha kala duwan ku sugan waa run meelo badan ay joogaan dadkaasu way la dagaalamaan dadka cadowga ah waa fursado u baahan runtii in laga faa'iideysto qaarkoodna waa laga faa'iideystay qaarkoodna waa lagu socdaa sida aad la socotaan gobollo badan hadda ciidanka laga soo diiwaangeliyey oo lagu soo daray xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taas marka ciidanka hadda aad xildhibaankayga qaaliga ka hadlaysa laftirka hore 102 askari oo kamid ahu waxay qayb ka ahaayeen ciidankii laga qaaday beledweyne oo loo qaaday harqaboobe oo xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaa ku galay oo xerada lama galay muxuu ahaa ii sheegay tababarka loogu xiriyey marka ayagana waxaan isleeyahay waa dabcan fursadaha ayagana waa laga faa'iideysan doonaa haddii ilaahay yiraahdo waxaa igu xiga xildhibaan Cali Xoosh xildhibaankayga qaaliga waxaa noo qorshaysan mar haddii aad fiiriso guud ahaan gobollada dalka howlaha ka socda iyo diiwaangelinta iyo tababarada ka socda markaad fiiriso waxaa noo qorshaysan meeshaas ay kaaga soo baxayaan intaas waxaan isleeyahay waxay noqon kartaa muuqaal ka turjumaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo kaashanaya wasaaradda gaashaandhigga iyo muxuu ahaa ii sheegay madaxda qarankaba inay ay guda doonaan muxuu ahaa ii sheegay howlahooda xildhibaan awooddooda aad ay u hooseysa waxaana rabaa weliba tusaale cad inaan idin siiyo awooddooda sida ay u hoosayso muddo hadda guddoomiyahayga qaaliga haddaad iyo ogolaato ay ka soo wareegtay 2 bilood 16 askari ayaa waxay ka soo lugeeyeen magaalada Kismaayo waxaa laga yaabaa xildhibaano badan oo xildhibaanada ka mid ah xaaladdaas inay la socdaan oo ogyihiin inta u dhaxaysa Baraawe iyo Kismaayo waxay ku soo galeen dagaal badan waxaa uga soo dhimatay 5 askari
ninna waa uga soo dhaawacmay intoodii kalena lugta ay ku socdeen waxay ku yimideen magaalada Barawo marka awoodda cadowga meeshaasaad ka dareemi kartaa inaysan wax aad u guuranaysan ahayn naftirkeennu halkaana uga baxnay waxaan ku tagnay buule burte waxaan ku tagnay meesha la yidhaahdo maxaas waxaan ku marna matabaan waxaan ku tagnay beledweyne dhinaca kale markaan ka fiirinaan ayadana saasaan u dareemi karnaa laakiin waxaan la dagaalamaya waa jabhad jabhaduna awood weyn oo meel fadhida ma lahan waa wax warwareegaya oo meelaha qaar dhibaatooyin ka geysanaya sida mararka qaarba ummadda soomaaliyeed ay qaraxyada iyo wax lamidka ah ay ugu dhibaateeyaan marka waa iska taa awoodood wax hadda oo weyn oo ma ahan yacni oo nafle ma ah xildhibaan shariif xildhibaankayga qaaliga ah wuxuu yidhi muxuu ahaa ii sheegay ilaaladii lagu aaminay xildhibaanada sidee muxuu ahaa ii sheegay muxuu ahaa ii sheegay ay u noqdeen dad ayagii layska ilaalinayo waxaa raba horta meeshaas ina caddeeyo waxa la ilaalinayo ama cidda layska ilaalinayo ma ahan istaafka xildhibaanada la socda istaafka xildhibaanada la socda waxay ka tirsan yihiin ciidamada qalabka sida hay-adaha amniga kala duwan ay ka tirsan yihiin ma ahan ayagu inay cadow yihiin laakiin waxa la ilaalinayo waxay aheeday xayndaabka xiran oo amniga madaxtooyada laga sugaayay sida maalin dhaweedba dhacday oo ayna dariiska ciidamada soo gashteen ay lug ugu soo dhex galeen in muxuu ahaa ii sheegay la ilaaliyo ciidamo socda oo lugaynaayo oo xayndaabkaas ku jira in la hubiyo sababtaas ayaa istaafyada loo dejiyey laakiin micnaheedu ma ahayn in ayaga layska ilaalinayo ama ayaga muxuu ahaa ii sheegay ay tahay waxa la ilaalinaya inay ayaga yihiin taas ma ahan runtii marka ayadana waxaan isleeyahay dhinacaasay jirtaa waxaa ii soo haray mas-uuliyadda runtii xildhibaanada golaha shacabka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta qaranka waxaa naga saaran mas-uuliyad abniya naga saaran oo islamida waxaa naga saaran muxuu ahaa ii sheegay waajibaadka aan fulinayno qayb ka mida waaye runtii ma islihi marka muxuu ahaa ii sheegay taasna inay jirto dayacaad aan muxuu ahaa ii sheegay ugu talagalna xildhibaanada ama aan ugu talageli karno ama mas-uuliyiinta kale aan ugu talageli karno marna ma jirto waxaa rabaa laakiin inaan caddeeyo arrinta ah muxuu ahaa ii sheegay istaafyadaas mar kale inaan ku celiyo istaafyada maadaama dhacdadii s y l ay dhacday oo halkaa ka dhacday ujeeddada loo joojiyey oo hakadka loo geliyey waqtiga kooban baaristii oo socota iyo si loo keeno qorshayaal maadaama dhacdadan dhowr mar ay nagu soo laalaabatay wuxuun wax looga bedeli karo arrintan halka meel dhowrka mar ku soo laabatay taas ayaa waxay keentay in muxuu ahaa ii sheegay hakadkaanu yimaado isu socodka marka xildhibaanada gudbaaya oo iyo ka soo gala sideeda jackpointi ka soo gala jackpointiga kale u gudbaaya ama magaalada kale usii gudbaaya taas mar kalean ku celinaa amaraan ka bixinay xildhibaanku markuu ka soo galiya tiyaatarka ama markuu ka soo galiya fiftimay ee uu rabo inuu ka gudbo sayidka ama uu rabo magaalada inuu sii aado staff laga reebaayo ma jiro haddii ay dhacdan haddow xagga ka soo galo dhinaca kale u gudbaayana sidoo kale waay ayadana haddii ay dhacday qaladaad mar dhacay ama meel farsamo xumo dhacdayna amar baxay taasuma aysan ahayn haddii farsamo xumo dhacdo ay jirtana waa saxayna xildhibaanada qaaliga taasdii baan u saxayna laakiin xildhibaanku inuu madaxtooye soo gelaayo oo gudaha meeshan gudaha istaafka lagu dejinaayo taas waaye midda la diidanaa ama muxuu ahaa ii sheegay hawshii xooga meesha ka socotay arqalada naga gelinaysa marka ayadana waxaan isleeyahay muxuu ahaa ii sheegay waxaan u heli doonaa xal haddii ilaahay yidhaahdo arrinta istaafyada marka waxaan u malaynaa in laga qanacay haddii ay weli ay daliilo ay ka jiraanna diyaaraan u nahay inaan idinka sidoo kale waaye xildhibaankayga qaaliga ah dhammaan jackpointiyada laga soo gelayo haddii xildhibaanku uusan soo gelayn madaxtooye gudaheeda ama uusan muxuu ahaa ii sheegay uusan markaas asan usoo as istaafka ku dejinayn iridka hore ee s y l uusan ku dejinayn istaafkiisa wuu la gudbayaa wuxuuna la aadayaa meesha uu la socdo ma jirto istaaf meeshaas oo la reebayo haddii laakiin istaafkii lagu dejinaayo jackpointiyaashii madaxtooyada marka gudaha lasoo galo dhinaca kale amni ahaan markaan ka fiirino xildhibaanada ilqaaliga markaan istaaf hadda soo kaxayno ciidan soo kaxayno ee aan ku dejino meesha la yidhaahdo kashmiir waxaad la socotaan dhinac walbay u lugaynaaya waxa meesha la dhigo waa askar kii cadowga ahaa iyo kii kaloo istaafka ahayna lama kala gara karo marka arrintaas iyada ah istaafyadu meeshaas ku maharaayaan arrinta kaloo iyadana waxaan mar kale rabaa inaan ku celiyo ah xildhibaanada gudaha degan ama mas-uuliyiinta kale gudaha degan istaafyadoodu amaran ka bixina ayagana inay la soo gudbaan oy guryo hore la soo galaan maadaama ay gudaha degan yihiin ayadana waa haqiijinayna waana dabagelaynaa xildhibaan nuuraani oo yidhi isbeddel ciidamada ha lagu sameeyo way fiican tahay laakiin xildhibaankayga qaaliga ah waxaan aad iyo aad u jeclaa lahaa
miisaaniyadda ciidanka xogga dalka Soomaaliya in la kordhiyo annagana ciidan fara badan oo aan awood u heli karno rotation inaan u sameyno ciidamada oon kuwii meesha jooga iyo soo qaadna aan kuwa kale ku bedeli karno heerkaas in la gaarsiiyo laakiin kuwa maanta aan haysano waxaa laga yaabaa inaysan suurtagal ahayn inaan guuto dhan iyo meesha karno soo xirayno guuto kale ku bedelno marka taas waxaan isleeyahay marxaladaha jira iyo duruufaha jira keenaya ayadana in ciidamadii muddo dheer ama waqti ay meesha ku sugnaadaan oo waajibkaas ay muxuu ahaa ii sheegay ay ka sii fuliyaan ciidamada beledweyne laga qaaday oo la yiri lama qalabayn waxba lama siin xildhibaanadeed qaaliga waa sax waa runteen ciidamadaas waxaa tababar uga socday magaalada beledweyne in muddahu tababar uga socday kadibna waxaa la qorsheeyey maadaama adinka naftirkiinnuba hadda aadna weydiinaysaan maxaa ciidanka la isugu dhaafi laayaa si ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ciidan integration uu u noqdo ciidankii lagu xereynayo meesha la yiraahdo harqaboobe ayay qayb ka noqonayeen saas darteed marka dharkii ay tababarka uga baxayeen way heesteen laakiin qalabkii kale iyo dariiska ciidanka maadaama weli uu tababarka u dhinnaa haddana ay aheeday inay xerada harqaboobe tababarka hori dheeriga ah ay ku qaataan sidaas ayaa loo qaaday haddana tababarka halkaas uga socda ciidamada halkaa tababarka uga socday qayb ka yihiin ayagana muxuu ahaa ii sheegay markuu tababarka hor u dhammaado waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada la qalabaynayo haddii ilaahay yiraahdo oo xeradaas ku xiraysa maxaa isleyda ayadana insha allahu tacaala ayadana sidaas oo kale waan ka faa'iidaysan doonaa horay kuwa aan uga hadlayna lamid tahay aad iyo aad umahadsan waxaan aad u jeclaalahaa xildhibaanadeyda qaaliga waa runta aad iyo aaday muxuu ahaa ii sheege arrintaas u fiican tahay runtii arrintaasu cidda horta ay dhibayso waa annaga waa ciidanka xoogga dalka soomaaliya waxay keentay taasu duduleelo badan oo waajibaadka dhanka ciidanka ah waxay keentay furmihii ciidanka in laga waayo ciidankii looga baahnaa laakiin waxaan isdahaynay su-aashaas xildhibaanadu adinkoo adinku ka maqan iyo isweydiiyaan aa idiin soo gartaano ciidankii dib haydin kugu soo celiyaano hadda ahaano ciidanka milatariga maanta wixii ka bilowda anaga xildhibaanada staff nooma noqonayaane waa idiin soo celina marka xildhibaana dhankiinay naga jirtaa guddoomiyahana waa ka codsanaynaa inaad noo soo celisaa ciidamadaasna aadan idinkaga codsanay wasiir gaashaandhig wasaaradda gaashaandhig iyo su-aashan ku socda si toosa waxaa jira ciidamo diyaarada loo guray meeshaan baar dheer la geeyey ciidamadaas wasaaradda gaashaandhigga maxay kala socotaa ciidamo qalabka sida aan ahayn oo gooni ah oo meelo laga kala keenay ayaa degmada baar dheer ku sugan ciidamadaas wasaaradda gaashaandhigga maxay ka ogtahay waa su-aal su-aasha kale waan rabo inaan weydiiyo oo taliyaha ka jawaabay istaafiyada waa isla fahmay waana qaadana laakiin mid inaan ku daraan rabaa oo aan isla fahana baabuurta inay nagu keenaan istaafiyadeena inta u dhexeeya sayidka iyo kashmiir ma aamini karno inay istaafiyadeena keenaan kadibna ay guryahooda ku noqdaan marka dambena aan soo qaadana intaas waa in noola fasaxaa istaafiyadii waxaa tiri dadka isu gooshaayo aan madaxtooyada soo galin waa fasaxna xildhibaanada iyo dadka madaxtooyada shir ku qabo waa inay meelahii lagu kala celiyaa inta u dhexaysaana annaga aamini karin laakiin markayna keenaan guryaheena inaan ku ceshan baabuurtii ciidanka kadibna markii ayna soo doonaan intaas in aad noo fasaxdaan sababtoo qof damaanad qaadi kara ma laha inta u dhexaysa laakiin meeshaynaysan joogin guryahooda ku noqdaan taas waa recommendation aan ku daray oo danta amnigana ay ku jirto ciidamadaas waxaan rabaa inaan ku daro ciidamo kale oo jiro tirakoobyo lagu soo sameeyey biometriga lasoo mariyey qaybta 43aad degmada baar dheere ururka degmada baar dheere iyo garbaare oo muddo 9 bilood aan mushaarkooda qaaday qaar magacyadoodii ayaa qolo kale la siiyey qaar rag ahaa dumar ku qaato garbaare joog arrintaas farsamo hoos hadday tahay ayadana waxa ku ogtihi inaan hoo sheegtaas sooda quseeyey badidooda inta ugu badan waxaa ka jawaabay tale ayaa ka jawaabay su-aasha hadda ugu dambeysay oo saaxiibkayga uu na weydiinayay ama nuuraani oo ahaa isku dhafka oo qorshaha isku dhafka uu na weydiiyey qorshihii isku dhafka horeyna waa ugu jawaabnay haddana waxaa ugu celinaya inay socoto ciidanka runtii oo hadda jooga awdheegleba waxaa ka mid ah ciidan isku dhafa oo goboladan laga soo aruuriyey oo meesha la geeyey marka waxaan filayaa inuu ii sheeg arrinkaasi uu jiro mudane guddoomiye xildhibaanka saaxiibkayga daqara oo hadda uu na weydiinayay ciidan aan ka tirsanayn ciidanka xoogga dalka oo la aruuray baar dheer lagu aruuriyey ana waxaan filayaa waxaa nala weydiinaya inay ahaadaan wax ku kooban ciidanka dhexdiisa waxaas ayaan ka jawaabi karnaa marka insha allahu tacaala diiwaangelinta hadday wax ka qaldameen nidaam diiwaangelin waxaan leenahay guddiga diiwaangelinta oo wasiir ku-xigeenkayga wasiir
haweenkii uu gudoomiye u yahay haddii wax qaldamaan waxaa loo geynayaa taliyaha ururka ama oo nuqta markaasi diiwaangelinta ay ka socoto ama qofku wax ka qaldan yihiin kadibna boqolaal saas oo kale ayaa jirtay waan saxnay wixii qaldanna waan saxnay insha allahu tacaala runtani waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xildhibaanada sharafta leh runtii waajibaadkooda dastuur iyo gudanayay in lanoo yeero annaga raalli ayaan ka nahay inaysan maanta kelima anytime inaa idin hor imaano wixii lasweydiiyo in oo naroo qaba in la weydiiyo kow labo sida guddoomiyaha uu sheegay hal su-aal ayay ahayd su-aasha maantana keentay hortiina oo ahayd arrinta ilaalada iyo xildhibaanada tii iyada aheedna waxaan filayaa si waadaxa ayuu taliyahana ugu jawaabay oo sidoo kale annagana iisheeg aan ugu jawaabnay aada ugu bogsateen su-aashiina loogu talagalay in lagu weydiiyo ee golaha shacabka guddoomiye aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay insha allahu tacaala aad iyo aad aan idinkaga mahadcelinaynaa waxaa kaloo runtii aan rabaa inaan u mahadceliyo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaan dhigga oo runtii qeyb ka ahaa arrinkan in su-aalaha aan ka wada jawaabno diyaarna waxaa u nahay in iisheeg wixii nala weydiinaya nala weydiiyo mas-uuliyaddu waa wadareed in wax nalaga weydiiyeyna waa toosin ayaan u aragnaa mamaan uma aragno aad iy aad waa idinkaga mahadcelinay guddoomiye sidoo kale guddoomiye guddoomiye iyo guddoomiyaha guddoomi ku-xigeenka aad iy aad umaasa waxaan rabaa inaan weydiiyo aniga waxaan ka tirsanahay guddiga difaaca raallaada aniga waxaan ka tirsanahay guddiga difaaca mudane wasiir iyo taliye waxaan booqday gobolka bokool ururka shanaad guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ururka shanaad ayaa waxaa la wadaagnay wasaaradda gaashaandhigga dacniga ka jira oo ah inaysan haysan haba yaraatee wax agab ah hadduu yahay gaadiid iyo haddii uu yahay hubkoodii midna inuu soo dhammaystirnayn oo tababarkiina ay dhammaysteen 2011-kii marka waxaan rabaa haddii uu jiro caqabad gooni ah oo ururkaas saaran inay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyuhu nooga jawaabaan ribootkii aan meeshaas biometriga markii la sameynayay aniga oo guddiga difaaca ka tirsan baa goobjoog ka ahaa ribootkiina wasiirka waa la soo wadaagnay wuuna haystaa su-aashaas waxaan rabaa in wasaaraddu iga jawaabto waxaa kale xildhibaan dakhare ciidankii uu sheegay ee baar dheere lagu uluuriyey waxaan ka waraynaa 43 ciidankaas ka mid ah inay isku dhiibeen ururka al-shabaab oo ay ku sugan yihiin degmada Salagle Saakow iyo Eel Cadde oo gada ka tirsan marka taana waxaan rabnaa wixii ay wasaaraddu ka ogtahay ciidankaas isu dhiibay al-shabaabka in ay iyadana taas inay wasaaraddu iga jawaabto aad iyo aad baad guddoomiye umahadsantihin markaan waxaan rabaa taasna inaad ka jawaabtid dadka gudaha ku jiro xalay askarigay aniga isagaba casha la-aanaan ku dhaqan guri gudihiisa ma tan kalena 18 hoggaan waaye maxaa la xoogga dalka soomaaliya 18 hoggaan maxaa ladhahay hal hogga 4.5 waay waxaan hal hoggaanaan ku leenahay dadna waxay leeyihiin maxaa ladhahay 12 hoggaan taasna waxaa rabaa inuu ka jawaabo tan kalena dallacsiintu waaye 671 qof oo codsi ii soo qoratay oo dallacsiina weligood aan la dallacsiinin markii hadda ugu dambaysana 70 qofaa la dallacsiiyo hal difaac markaan waxaan rabnaa ciidanka haddii la dallacsiinayo la dhiirigelinayo muraalkooda waxaa la rabaa sidii waqtigii siyaad bare hal mar in la wada dallacsiiyo in hal beelna la dallacsiiyo maaha waa ka baxay wasiirka laftigiisana amar buu ku socdaa marka waxa weeye xildhibaanadeena haddaan nahay dhibaatadayna haysatiyo ta jagbayntiyadiyo ta ciidanka iyo waxaan oo dhan aad ka hadlaysaan waxa weeye amarku wuxuu ka socdaa taliyaha ciidamada qalabka sida waa taqaanaa waa madaxweynaha dalka jananada ninka bixiya dallacaadaha bixiya darajada bixiya waxoo dhan kala saara waxoo dhan qaybiyaa waa madaxweynaha marka madaxweynaha aheed inaad weydiisaan su-aalihiine inaad taliyaha yara miskiinka iyo wasiirkan aad weydiisaan mayahay taasaa leeyahay ta kale waxa weeye wasiirka waxaa weydiinayaa ciidamada gada laga qorayo ee degaankii gada dadka wada deganaayo o dhan ay joogaan dad gaaraa la qoraaya maxaad xaqiiqo nooga haysaa su-aashaana nooga jawaab wasiir taliyaha dhammaantan waa idin salaamay salaanka bacdi horta waa u bogaadinayaa waa bogaadinayaa ciidamada taliyaha ciidanka iyo wasiirka iyo ku-xigeenkiisa waa bogaadinayaa hawl fiican bay qabteen hawshay qabteen ilaahay ha la garab galo annaguna waa ku garab taagannahay
ما أها إن ماركت قفك لقلب جبي أسوق دبعت كتره سو معلوم حي ترى هراء هول قبى هراء نيك حوالا هراء يا هول قبى ليه هبار ما ودر بليه دنا وحلا وريا حوالا علي وهبارن تي حوالا علي دبعت أيق قبى سام متى وحنا ربعنا ورسلوين تليه تليه وحنا ورسنا يا تليه ما مغليسا وحنا ربع عيد ما هاي هي تكون البراءة وفرنت كتيرة أو هل سنة يوم هاي تهلت الآن مشارق هذا عيد ما كاسنا وحوية قلت الحاد وحوية تلي هذا اللي بافلو وياه وحنا ربع عيد ما لسه دا وحكوك هاي سولش مني بقولت على الناي عيد ما لسه دا وحكوك هاي إنا ماركتين وهدا وحكوك هاي إنا بحكوك هذا وحكوك هنا وحكوك هذا أنت عسى ربع